war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan ay ku heshiiyeen arrinta ku aadan in la dedejiyo saldhigyada guud ee laga sameynayo dhanka Soomaaliya. Turkiga ayaa doonaya in si guud uu u sameeyo saldhigyo gaar ah oo ugu talagalay in uu Soomaaliya kala socdo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee la xiriira dhanka badda, isla markaana looga hortagayo in saldhigyo militari ay ka sameystaan dalal shisheeye. dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay in arrintan ay u sameysay sidii ay u raadi lahayd damaca guud ee Israel qaabka ay uga hortagi lahayd, iyadoona dalal kala duwan oo caalamka ay ku taageereen dowladda Turkiga dadaalada kala duwan ay sameynayso. saraakiisha iyo mas'uuliyiinta Ankara ayaa waxay dhankoodu sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrintaas, iyadoona saacadihii u dambeeyay ay socdeen abaabul iyo isku dayo kala duwan oo ay dowladda Turkigu ku sheegtay inay ku doonayso qaabka ay uga hortagi karto arrimahan si looga hortago looga fogaadana ay u baahan tahay qadiyad siyaasadeed oo si toos ah loo wajaho. sargaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in la diyaariyay heegana la geliyay ciidanka badda Turkiga, kuwaas oo wata maraakiib iyo doomo nooca dheereeya oo ay u sii dheeryihiin diyaarado. qalab casri ah ayay ku xiri doonaan magaalo xeebeedyo kala duwan oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya, deegaanadaas oo kulaala dhanka iyo badda cas, waxaana ujeedku yahay in la ilaaliyo dhammaan qadiyada guud ee halkaa ka jirta, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. saraakiisha iyo mas'uuliyiintu waxay dhanka kale hoosta ka xariiqeen in ay wadaan abaabul guud oo la xiriira arrimahan, iyadoona mas'uuliyiinta dowladda Turkiga ay sheegeen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ku saabsan arrimaha iyo sida loo ogaan karo xogaha iyo macluumaadka la xiriira qaabka looga farcin karo isku dayada kala duwan ee soconaya. saraakiisha diblomaasiyiinta iyo xubnaha xeelleerayaasha ee ku takhasusay arrimaha la socodka dhinaca badda ayaa waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid ka dhigaysa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku xoogan tahay dhanka saaxada caalamiga ama isbaahisiga guud oo ay ku doonayso inay ku wajahdo, taasoo keenaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaan jilbaha u aasto cid walba oo isku dayda in baddeeda iyo barigeeda ay fursado waaweyn ka dhex raadiyaan si ay danahooda gaarka ay u fulistaan. wixii ka dambeeyay heshiiskii Israel waa aqoonsiga Israel ay sheegtay inay ku aqoonsatay dhanka iyo Somaliland, waxaa sii kordhaya cadaadiska iyo culayska xooggan ee kala kulmayaan dhinacyada kala duwan ee wakiilada ah ee ku sugan Muqdisho, kuwaas oo bilaabay in xitaa shirarka iyo kulamada gaargaarka si guud iyo si gaar ahaaneed arrintaas looga hadlo. Shiinaha oo fulinaya ballantii ahayd in uu gacmaha ka qaban doono Taiwan oo ka tirsan dhulweynaha dalkaasi ayaa waxa uu markaan bilaabay sidii uu u beegsan lahaa waddankaasi, isagoo ciidan aad u fara badan geeyay deegaano iyo dhul muhiim ah, waxaana jasiiradan Taiwan la yiraahdo go'doon waa cir dhul iyo badba ay ugu jirtaa dhanka Shiinaha, taasoo keentay in ay dhaqdhaqaaqyadaasi guud ay kordhaan, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dhinaca iyo dowladda Shiinaha oo si gaar ah arrintaasi uga hadlay. saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga waxay sheegeen in markaan dhaqdhaqaaqyada guud ee socday geeska Afrika yihiin kuwa u baahan in la soo dedejiyo wax walba oo heshiis ah oo ay wada galeen Ankara iyo Muqdisho, taasoo keentay in ay dowladda Turkigu markaan ay doonayso qaabka ugu fudud arrimahaas ay uga hortagi karto inay ku sameyso, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan. warbaahinta Xuransi ayaa soo akhrisay warbixinadii ugu dambeeyay ee kulamada shirarka dhacay laga soo ururiyay, kuwaas oo muujinaya in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaan hoggaanka u qabanaysa marka la eego diidmada qeexan ee la wado si looga gooyo dhanka Somaliland. waxaa jira warbaahin iyo xubno kala duwan oo u dhashay dhanka Israel oo sheegay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira xubnaha mucaaradka u dhashay dhinacaasi si ay cadaadis u saaraan ra'iisul wasaarahooda oo doonaya in uu mar kale xaalad iyo dagaal kale u geliyo, sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan. saraakiishii mas'uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimahaasi la xiriira. waxa ay tilmaameen inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira arrimahan, taas oo laga hortagaya wax walba oo ku aadan in la kala qaybiyo jiritaanka midnimada dhuleed, badeed iyo sidoo kale Soomaaliya. waxa ay arrimahaas oo idil ay keenayaan in shirar kala duwan ay qabsoomayaan, iyadoona Turkiga uu markaan si toos ah u soo faragelinaya dhibaatooyinka lagu hayo dhanka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan.
warbaahinta xuraansi ayaa indhaha soo marisay warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamiga ee warbaahinta caalamka ay ka qoreen arrimahaasi, iyadoo aynu kusoo koobin doono jabka gaaray Israa'iil ee ah in ay Soomaaliya ku fashilatay marka la eego qadiyadii adkeed ay la gashay dhanka iyo badda waa dhanka iyo aqoonsashada Somaliland, taasoo keentay in ay wajigaba xoogan ay kala kulanto shirka loo dhan yahay ee golaha ammaanka qaramada midoobay ee 15 xubnood oo xubin ka mid ah Soomaaliyeed ay yeesheen 5 dal ee joogtada ah sida Ruushka, Shiinaha, Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa si toos ah u diiday, halka 10 dal ee wareega ama doorashada ku yimaada dhowrkii sano kadibna oo ay Soomaaliya ka mid tahayna qadiyadu banaanka ay soo dhigeen. wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha warbaahinta xuraansi ku daawaad ku maasantahay daawashada iyo la socodka wararka iyaga.